maxamed cumar dalxa oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay u muuqdaan kuwa dana gaara iyo sidoo kale ay xasho ay samaynayaan ku dhex laray gurmadka ay u direen deegaanada puntland waxa uuna sheegay in dowladdu ay horay u qaaday tallaabooyin u muuqday kuwa markan ay dhanka puntland u qaaday gurmadka ay u baahnaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii hore markii fatahaad uu sameeyay wabiga Shabelle waxa uu sheegay in madaxda sare ee dawladda federaalku ay isku dayeen in ay curyaamiyaan taas oo muran xoogan ka dhac abuurtay madaxdi hore xilka madaxtinimada u soo qabtay ee ka horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliska markan dalka hoggaamiya waxa uuna sheegay in taas ay muujinayso in ay tahay mid halkaas ay ka dhex muuqanayso sida uu yiri ee xasho iyo dana gaara oo siyaasadeed oo laga leeyahay dadka deganada Puntland isla markaana la doonayo in maamul ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan la sii kala qaybiyo waxa uu sheegay in shacabka gobolada Koonfurta wali aynan helin gurmad ku haboon halka dawladdu qardho oo kaliya markaan ay xoog saartay markii ay fatahaadyadii ka horeysay oo Beledweyne gurmad xoog leh la sameeyay waa tii ay madaxdii hore ee wadanka iyo madaxda hadda joogta xataa ismaandhaaf siyaasadeed oo tagista macaragtay ee garoonka diyaarad kuma degi karto oo hadda xilligan waa qoyan yahay iyo ilaa waa tagayna waxay ku dhex maray waan ogeyn ee maartay ee mowjadaasi maalmo dhan iyada ay socotay oo maxaarad iyo maxaafad maartay oo la isku garbinayay oo qof waliba halkaas inuu tago oo wax uu geeyo inuu ka muuqdo shaashada in ay ahay yacni tartan oo aanan lahayn in maartay kala joogs halka afgooye iyo jowhar iyo meelo kale ee maanta dalka ka tirsan ay biyo ay qarqinayeen oo aan cidi markaasi aanan u turaynin xataa ay dhacday afgooye oo maanta 30 kilometer u jirta ee aan u baahnayn dayaarad in lagu tago oo xataa maartay haddii gawaari dameero leh loogu raro oo macaawiro ayaga lagu gaarsiin karo saacad gudaheeda inay waayeen wax u maciina iyo wax u gurmada xildhibaanka oo sii hadlaya ayaa sheegay in tani ay dhaawacayso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen madaxda markan wadanka hoggaaminaysa iyo sidoo kale guud ahaan dowladnimada dalka maadaama sida uu sheegay qaar badan dhaqaalihii canshuur ahaan looga qaaday ay u muuqdaan inaan wax loogu qabanaynin isla markaana siyaasad ahaan loo isticmaalayo in deegaanka kale oo kuwa laga qaaday lacagahaas dhibaatooyin la mid ah haystaan lagu fangareynayo halka uu sheegay dawladdu inay u muuqato oo kaliya sidii ay xamaasad iyo dana siyaasadeedba ay ugu dhex abuuri lahayd deganada Puntland iyadoo lacagahaas uu adeegsanayso in ay tusto shacabka Puntland in la garab taagan yahay balse ujeedku uu yahay in doorashooyinka soo aadan hadii ay suurtagal noqdaan in codka laga helo dadkaas way dhaawacaysaa maxay u dhaawici weyday walaalow haddii maanta aan sale oo kugu soo qaato degmadan afgooye lacagaha laga soo ururiyo maalin walbo waxay gaaraysaa kumanaan ma gartay 300 iyo ku dhawaad waxay noqotay markay ugu yartaa in laga soo maafay daabulo oona gobollo kale kale aado oo aan waxba loogu qabanin dadka deegaanka ah ee aan iskuul loogu dayac karin oo aan loogu dayac karin caafimaad ama wax loogu qaban ama maartay jiradkooda ayaga diiqada ee magaalada haddaad gashid aad leedahay war meesha tani maxay ahay wax maanta ilaahay abuuray halkaas ee ay taallo maartay isbaarooyin ee dad oo ayaga markaasi ee dowladda oo maaliyadda u joogaan ama siyaabo kale ee kala duwan ama koonfur galbeed maamulkeeda ha ka wakiil ahaadaano ama dowladda dhexe ha ka socdaano lacagahaasi ee xaddaafka ah kulli wax maanta dadkii laga qaaday ee deegaan ahaan ee dad beeraley ee inta badan danyar ah wax loogu qabto oo ilaahay awray ma jiro waadna ogtahay xamar dhaqaalaha maanta soo gala ama waxay ka soo galaan wadadan Balcad ama waxay ka soo galaan wadadan Afgooye oo ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in aynan siinin gurmadkii iyo taageeradii ay u baahnaayeen deegaanada Koonfurta Soomaaliya wabiyada Shabelle iyo sidoo kale Jubba baafitaadaha qasaaraha geystay ay ka sameynayaan marka la eego gobolka Shabelle dhexe oo qeyladaan culus ay ka soo baxayso dadka shacabka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Jubbada hoose iyo Gedo oo fatahaad xoogan uu ka sameeyay wabiga Jubba waxaa la tilmaamay in dadkaas aynan helin taageerada ay kaga baahnaayeen dawladda dhexe marka aanu eegno warbixinada aanu ka soo xiganayno madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanada
dubada hoose iyo sidoo kale gudaha ka arimaya wakiilkii hore ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Augustina Mahiga ayaa maanta ku geeriyooday dalka Tanzania sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Koronto Ereygii hore ee qaramada midoobay ee Soomaaliya danjire Augustina Mahiga ayaa ku geeriyooday maanta oo Jimcaha dalkaasi Tanzania Mahiga ayaa wuxuu ahaa wakiilkii gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay intuu dhaxeeyay 2010 ilaa 2013 bishii Juun xilligan inuu joogno wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dalkaasi Tanzania waxaana saakala xaqiijiyay inuu ku geeriyooday magaalada caasimad u ah dalkaasi Tanzania ee Dodoma sidoo kale Augustin Mahiga wuxuu ahaa ergigii gaarka waa ergigii joogtada ee qaramada midoobay ee dalkaasi Tanzania madaxweynaha dalkaasi Tanzania oo ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi John Magufuli waxa uu sheegay in uu muddooyinkii ugu dambeeyay uu xanuunsanaa Augustin Mahiga isla markaana saaka isbitaalka la geeyay halkaas uu ku geeriyooday taariikhna leedkiisa markaan dib u eegno Augustin Mahiga ayaa dhashay sanadkii 1945 wuxuuna waxbarashada hoose dhexe iyo sare uu kaga baxay gudaha dalkaasi Tanzania shahaadada farshaxanka ayuu ka qaatay sanadkii 1971 jaamacadda University waa jaamacadda East African ee ku taala magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi Tanzania isla sanadkaas wuxuu Mahiga dhameeyay heerka labaad ee jaamacadda ee bachelor halka master degree uu isla kulliyadda artiska uu ka sameeyay sanadkii 1975 ayuu qaatay shahaadada PhD ga wuxuuna ka diyaariyay xiriirka caalamiga ah Mahiga ayaa dunida kaga tagay hal xaas iyo saddex caruur saameynta ku lahaa siyaasada Soomaaliya waxay ahayd intii u dhaxeysay sanadkii 2010-2013 wuxuu ahaa ergigii hore ee xogaya waa qaramada midoobay ee Soomaaliya wuxuuna shaqada ka bedelay Axmed Walad Cabdalla wuxuuna xilka Soomaaliya u soo magacaabay xogiyihii hore ee qaramada midoobay Ban Ki-moon 9kii bishii Juun 2011 isagoo dhinacyadiisa ay fadhiyeen madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii dawladdii ku meel gaarka ahayd Mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dawladdii ku meel gaarka ahayd Sharif Xasan Sheikh Aadan oo hore u soo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxay saxiixeen heshiiskii Kampala Accord heshiiskaas ayaa dhigayay in dawladdii xilligaas jirtay ee waqti ay ku darsay isla markaana meesha laga saaro ra'iisul wasaaraha xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo haatana ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya dhamaadkii muddixileedkiisa Soomaaliya Augustin Mahiga ayaa muddixileedkiisa Soomaaliya waxa uu dhamaaday 3 bishii Juun 2013 iyadoo xogeyihii guud ee qaramada midoobay ee Ban Ki-moon oo Soomaaliya u soo magacaabay danjiri cusub waxaana xilkaasi loo magacaabay ninka u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Nicholas Kay iyadoona sanadkii 2013 dabayaaqadeeda Nicholas Kay gudaha Soomaali u yimaaday isla markaana xilka uu kala wareegay danjiri isaga ka horeeyay ee maanta geeriyooday Augustin Mahiga muran xoogan ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyay mas'uuliyiin dawladda federaal waa mas'uuliyiin dawlad goboleedka Jubaland oo qaabilsanaa magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo wararka ka imaanaya magaalada Garbahare ee caasimadda gobolka Gedo ayaa ku soo waramaya in muran xoogan uu ka dhashay xilka qaadis ay sameeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka kuwaas oo la xaqiijiyay in iskooda isku magacaabeen isla markaana ay maamulaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo xilka qaadistan waxaa lagu sameeyay gudoomiyihii magaalada Garbahare ee caasimadda gobolkaasi Iimaan Cadow Karshe kaas oo la sheegay in xilka laga qaaday laguna bedelay mas'uul kale oo daacad ah mas'uuliyiinta hoggaaminayay ciidamada ee dhawaan la wareegay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay ugu horeeyso magaalada Baladhaawo Iimaan Cadow Karshe gudoomiyaha dawlad goboleedka Jubaland ee magaalada Garbahare oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay tilaabada ay qaadeen mas'uuliyiin dawladda federaalka taageersan kuwaas oo sheegay in Jubaland hore ay shaqooyinka uga ceyrisay waxa uuna sheegay in ay gacan adag ku qabanayaan shakhsiyaadkaas oo sharciga baalmaray kuna sugan qaybo ka mid ah gobolka gudoomiye sida uu ku dhisan yahay waa si dastuuri oo sharci oo waa la yaqaanaa ee aan ahayn yaanimeen waxay yidhaahdeen waxaan u soo magacaawnay gudoomiye gudoomiyahana ama waa la doortaa ama dekreto madaxweynuhu ku soo baxaa oo ay barabuusar garaysay wasaaradda arrimaha gudaha u sii xil saaran gudoomiye ku xigeenka gobolka nin sheegtay
anu rahadaan anu aqoonin inuu yahay oo waa lagu magacaabay lagana qaaday halkii ayasaga ahaa oo dawladdu ku magacowday ay ka qaaday oo waddi looga qaaday aan hayno yaa maanta halkan warqad soo jeediyay idi gudoomiyahan ay group is urursaday lay ahaayeen si fowdo ahay warka u shaaciyeen iyagoo ku jirana waa urnimid bulshadiina waxaan u sheegnay inaan la mala wareerinin sharcigana aan la baalmarin ee la ilaaliya nidaamka aniga xilka waan soo hayay waana ka tegi doonaa sidaan u soo hayay si sharci ahay ahayd sidaan uga tegayana waa si sharci aho ama aniga gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aynan aqoonsan doonin tallaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta dawladda federaalka daacadda u ah ee maamulaha qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo waxa uuna sheegay in xilka qaadistiisa awood ay u leedahay oo kaliya wasaaradda arrimaha gudaha ee dawlad goboleedka Jubbaland taas oo magacaabis iyo xilka qaadisba ku samayn karta waxa uu soo sheegay in xubnaha dawladda ee ku sugan gobolkaas aynan haba yaraatee wax awood u lahayn inay xilka qaadis ku sameeyaan mas-uuliyiin heer maamul goboleeda oo maamulaya caasimadda gobolka Gedo ee Garbahare waxaan inta ahayn hadda ciddi keentana sharci darro inay wado inaan wada aqoonsano weeye marka waxaan rabnaa usoo noqono dhaqa sharciyeedkii ummadda soomaaliyeedoo la mala wareerinayana aan nidaano mala wareerka iyo dhibaato laguma jiri kare dhabada sharciga unbaan qaadaynaaye la igama qaadin maanta xil gudoomiye ku xigeen ma gudoomiye xil kama qaado gudoomiyena ma magacaabo intaasaan rabay inaan maxaan ku raaday idin la wadaago haddaad su-aasha arrintaas i weydiisana sidaasaan kaagaga jawaabaya walaal walaalow haddee inaysan ka imaanin weeye barnaamijkaas wasaaraddii arrimaha guduhu il oo ay saxiix madaxweyne lahayn weeye oo marka ay dhaqan gasho waa markii madaxweynuhu saxiixo arrintii la soo jeediyo gudoomiye ku xigeen baan nahay oo gudoomiyan magacaabayaana sharciga meelay uga taala ma aqaan gudoomiye ku xigeenkii gobolka Gedo iminkana la tilmaamay inuu yahay gudoomiyaha gobolkaasi Cismaan Nuur Xaaji ayaa la sheegay inuu xilka ka qaaday mas-uuliyiinta maamulka magaalada Garbahare ee gobolka Gedo ee xilligan xilka qaadista lagu sameeyay ku gacan sayray waxaana mas-uuliyiin laga qaaday magaalada Muqdisho oo xilalkaasi loo magacaabay maanta ay diyaarad ku tageen sida wararku ay tilmaamayaan magaalada Garbahare ee gobolka Gedo taasoo laga cabsi qabo in ay sababto xiisad ama gacan ka hadal dhinacyadaasi dhexmara Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda 1 May oo maanta aan dunida looga dabaldegin Cabdiraxmaan Koronto ayaa markala faahfaahinaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambali bogaadin u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegantahay 1 bisha May oo ah maalinta loo asqeeyay maalinta shaqaalaha adduunka war saxaafadda ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambali bogaadin lagu dir dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed waxaana lagu cudur daartay in maanta la qaban waayo munaasabada loogu dabaaldegayo maalinta shaqaalaha adduunka munaasabada maalinta shaqaalaha adduunka waxaan hambari qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyaga iyo qoyskooda shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinayaa maskax iyo muruq ay geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena waxaan xasuusanaa dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena iyagoo saldhig u ah halgankii xubnimadoonkii iyo aasaaskii qarannimadeena waxay maanta oo kale mudnaayeen u qabashada dabaaldegyo kulamo lagu sharfayo iyo gudoonsiin abaalmarinaha hase yeeshee saameynta uu keenay cudurka COVID-19 darteed suurtagal inoo ma ahan arrimahaasi dalkeena maanta waxaa la tacaalaya halista caafimaad uu sababay cudurka COVID-19 ka oo dunida oo dal ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada iyo waliba suuqyada shaqooyinka waxaa intaas inoo dheer musiibooyinka dabiiciga uu ku dhuftay qaybo ka mid ah dalkeena iyo Al-Shabaab oo saameyn badan ayagan dhankooda leh dhammaan caqabadahaas waxaa inagu waajib ah inaan laba jibaarno dadaalkeena iyo waxqabadkeena inagoo mideynayna muruqeena iimaankeena si aan u xaqiijino hiigsigeena ku aadan dal horumarsan oo barwaaqo ah inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag haddana waxay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeeg iyagoo oo ka gudbay caqabado badan isla markaana xaqiijiyay rajada iyo diilada shacabka Soomaaliyeed ee dib u soo nooleynta qarankeena dawladdu waxay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed kuwa dawladda u shaqeeya iyo kuwa dawladda aan u shaqeynba waxayna mudnaanta ay siisay kor u qaadida fursadaha shaqo ee dhalinyarada
waxaan xaqiijinay inaan shaqaalaha dawladda xuquuqdooda aan siino taa oo aan ugu gollaynahay yareynta shaqo la'aanta ka jirta dalkeena waxaana ku dadaalaynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed u heli lahaa dhaqaale uu ku maareeyo noloshiisa si loo xaqiijiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha waxaan dardargelin doonaa dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka waxaan munaasabadan ugu faa'iideysanaynaa inaan halkan baaq ugu dirno dib loo shaqaaleysiin waa dadka loo shaqeynayo iyo kuwa aan loo shaqeynin iyo dawladda iyo ganacsada iyo hay'adaha kaleba in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha waqtiga adag ee cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ka dilaacay noloshooda idil si uusan u saameynin hal isku naxariisto si eebo noogu naxariisto ayaa lagu yiri war saxafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku dhawaad 20 ruux ayaa la xaqiijiyay saacadihii la soo dhaafay ay ku geeriyodeen gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waa maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in ugu yaraan 16 ruux ay saacadihii aanu ka soo gudubnay ay ku geeriyodeen gudaha magaalada Marka kuwaas oo cidda isku taxallujisay ama isku xil saartay inay baaris ay ku sameeyso geeridooda aynan jirin waxayna sheegeen in shaki badan ay ka qabaan dadkaas oo sida ay sheegeen xaafado kala duwan oo magaalada ka tirsan ku geeriyooday sida idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho uu xaqiijiyay Maxamed Cusmaan Yiriiso oo ka mid ah maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa magaalada ay wajahaysaa maalmahanba sida uu yiri dad badan oo sida uu sheegay siyaabo kala duwan ugu geeriyooday xaafado ka tirsan magaalada waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda dhexaba ay ka dalbanayaan in magaaladaasi il gaar ah lagu hayo isla markaana loo diro sida uu yiri agab lagu baaro dadka xanuunsan iyo sidoo kale kuwa laga shakiyo intaba aan ilaahay horta waxa keenay waa lagu shukriyaa ayaamaan dhimashada marka degmada marka aad ay u badan tahay bay wadaad macalin caan ah ayaa dhintay marka 16 ayay marayaan dhimashada marka cudurkaan kulleyb waa cudur adduunka dhan masiibayay haddana kulleyb maamulka waxa uu talagaleen meel lagu tarkiilo oo la geeyo dadkii cudurkaas soo rito maanta taqaatiir badanaa magaalada dhaxwareegaysa iyo kuwa caafimaadka ku hawlan marka dhibaatada way soo gaartay degmada laakiin waxa dhibaatada ay ka haysataa wixii lagu beer lahaa cudurkaasi lama hayo dadka waxay u dhimanayaan neef xirmo ama dadka dhintayna waxay u badan yihiin da ay u badan yihiin marka dhibaatada na haysata waxay tahay wax lagu beero oo cudurkaasi macnaha xaqiijinaysa dhabta ah weelina ma soo gaarin marka kulley codsana guddoomiyaha iyo maamulka isbiirsay waa dirnay maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo madaxda sare ee dawladda federaalka ayaa lagu eedeeyay in qatar shisheeyuhu uu ku hayo Soomaaliya ay ku ilaaween sidii kursiga ay ugu soo laaban lahaayeen doorashada soo socota fila Soomaaliya ayaa la tilmaamay hoggaanka ugu sarreeya in uu ka dhaxeeyo tartan culus oo ku aadan sidii ay u sii joogi lahaayeen xafiisyada marka uu ka dhamaado waqtiga xilhaynta madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya xilli warbixinno soo baxaya ay muujinayaan in Soomaaliya ay wajahayso halis shisheeye kale oo ku hayo warbixin ay soo saartay dawladda Turkiga ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu oo maalgelinaya taageerayna kooxaha argagixisada ee dunida isla markaana qaarkood ay ka dagaalamaan Soomaaliya waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ay sheegtay in Al-Shabaab ay taageero ka helayaan dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka Khaliijka sida uu qabaha wasiirka hore ee dib u heshiisiinta galmudug Cismaan Maxamed Cali waxaa jirta in dawladda federaalka madaxda ugu sarreysa ay markan ka indhalaa yihiin sida uu sheegay dhibaatooyinka shisheeyuhu uu ku hayo Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo horumarka uu kagala dagaalamayo waxa uuna sheegay in dalalka carabta qaar badan oo ka mid ah ay ku hawlan yihiin sidii ay u abaabuli lahaayeen ururo argagixiso iyo kuwo hubaysan oo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya meesha ka saara hadda cadow ba hadduu jiro cadowga guud ee Soomaaliya koowaad waa deegaanka Khaliijka waaye waa halis marka Soomaaliya
Thank you.